محميدي إنجريسكو وحي حرنماد السيسي سومالي لان لحي يلاباتنكي جون كون سقال بقول يلحدنكي مدل لحدن سندود أح أيا لغت جوغا وقتي قاسي داد بدن أو سومالي يدن تاريخ دا سيوا أي كدرق سيهين بل سيوا حين موضوع يدن يكوه كليكو إيجي دونا أرما قاراها أو كدر أران مالما هاسي هل كان يواقع موس كسو دوادا داو ديال قيبتن وحين كو إيجي دونا sababti waddanka ingiriiska ku kaliftay inuu qabsado xeebaha Soomaaliland ingiriisku waxa uu xoog ku qabsaday dhulka Yemeneed isaga oo isku dheereeriyay ilaa xeebaha waddankaasi Yemen saldhig weynna ka sameystay magaalada Aden ee istaraatiijiga ah sanadkii 1839 si ay u noqoto saldhig u fududeeya safarada maraakiibta u socota ama ka soo noqonaysa dalka Hindiya oo isna ay gumaysanayeen xilligaasi saddexagalka Masar India iyo Yemen waxa ay ahaayeen dhul istaraatiiji ah oo ingiriisku qabsaday si ay ugu suurto gasho badqabka doonyihiisa iyo maraakiibtiisa isaga gooshaya badweynta Hindiya gacanka cadmeed iyo badda cas ingiriisku waxa uu ilgaara ku eegay Somaliland oo uu arkay goob istaraatiiji u ah dadaaladiisii gumaysi ee waqtigaasi waxa ingiriisku mar walba ka feejignaa in dhinaca kale ee badda cas oo ku beegan dhulka Soomaalida ay soo degto dowlad awood leh oo khatar gelin karta maraakiibta ingiriiska ee ku safarta badda cas sababihii ingiriisku ku qabsaday Somaliland wuxuu ku tilmaamay si uu hilib uga helo ugana dhoofsado geyiga Somaliland oo uu u geeyo ciidamadiisa iyo madaxdiisa ku sugan magaalada Aden waxay ingiriisku u yiqiin Somaliland suuqa hilibka ee kawaanka Aden dareenkaas oo ku taagan dawladda ingiriiska ayaa masaaridu si lama filaan ah uga guurtay dhammaan goobihii ay ka fadhiday geyiga Soomaalida sida Harar, Saylac, Berbera, Xiis iyo Mayd iyagoo kala baxay dhammaan ciidamadoodii isla markaana aan cidna xilka ku wareejin taasi oo dhalisay dayacii ugu ba'naa ee masaaridii u geysato dalka iyo dadka Soomaaliyeed Ingiriiska oo arrintaas ka faa'iideysanaya wuxuu durbadiiba warqad u diray Cusmaaniyiintii Turkiga wuxuuna u sheegay in laba beelood oo Soomaaliyeed ku dagaalamaya nawaaxiga degmada Saylac loona baahan yahay in la kala dhexgalo oo la kala qabto markii hore danaha reer Yurub kale yihiin geeska Afrika muddadii ka horreysay 1896 oo ku beegan furitaankii kanaalka Suez waxay ahaayeen kuwa xadidan balse furitaankii kanaalka Suez kadib wixii ka dambeeyay reer Yurub waxay dareemeen muhiimadda gobolka geeska Afrika leeyahay arrintani waxa ay horseeday in ay abuurmaan mowjado isbalaarin ah oo gumaystayaasha reer Yurub ay tartan u galaan kala boobka dhulka Soomaalida Ingiriisku waxa uu ilgaara ku eegtay Somaliland oo kulaalaysa badda cas iyo baabul mandab kadib dabayaaqadii qarnigii 19aad waxa geeska Afrika kala qabsaday dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo Itoobiya. Faransiisku waxa uu ku habsaday Jamhuuriyadda Djibouti, Ingiriiskuna waxa uu soo degay Somaliland halka waddanka Talyaaniguna uu qabsaday Soomaaliya. Itoobiya ayaa sidoo kale marnaba aan ka bixin geyiga Soomaaliyeed oo doonaysay inuu dhulkeeda qaadato. Taariikhiyahanadu waxay qeexaan in danaha Ingiriisku ka lahaa xeebaha Somaliland ay sabab u ahayd ilaalinta nabadgelyada maraakiibtiisa ku safarta badda cas ee isaga kala goosta dalalka Yemen ilaa Hindiya oo uu gumaysan jiray bililqaysiga loo geysan jiray maraakiibta Ingiriiska ee ku burburta biyaha xeebaha Soomaalida ayaa ku kaliftay inuu heshiis la galo qabaailka Somaliland si ay u badbaadiyaan baxaarida iyo xamuulka saaran maraakiibta badda cas ku qarqanta Ingiriisku heshiiskii ugu horreeyay ee noocaas ah wuxuu dhexmaray sanadkii 1872 naaquudaha markab lagu magacaabi jiray HMS Tamar ninkaasi oo lagu magacaabi jiray Mr. Bremer iyo beelaha Somaliland kadib markii beel kamida beelaha Somaliland ay markabkaasi iyo hantidii saarnaydba la wareegeen markabkii la oran jiray Mariani meel u dhow Berbera sanadkii 1925 xiriirka Ingiriiska iyo Soomaalidu mar walba ma ahayn mid nabadeed weerarkii magaalada Berbera loogu geystay ninkii sahamiyaha ahaa ee caanka ahaa Mr. Richard F. Porton iskuna magacaabi jiray Sheikh Abdallah iyo kooxdii la socotay sanadkii 1816 ayaa keentay in la xayiro howlihii xeebaha Soomaalida taasi oo ugu dambeyn abuurtay in heshiis hor leh Ingiriisku la yeesho cuqaashii beelaha Soomaaliland furitaankii kanaalka Suez wuxuu mandaqada geeska Afrika u yeelay muhiimad gaar ah maxaa yeelay badda cas waxay noqotay marin ballaaran oo ganacsi isla markaana ay ku safraan maraakiibta iyo doonyaha u socda India iyo Bariga Fog arrintani waxa ay dib u soo noolaysay xarakaad iyo loolan hor leh iyadoo masaaridu ku dadaashay inay hanato awood sarena ku yeelato inta badan xeebaha Soomaaliland ee ku teedsan badda cas iyo guud ahaan deegaamada Soomaalida ee kale ee badweynta Hindiya sidaas awgeed waxaa hogaamiyihii masaarida ee xilliga Khalif Ismaaciil u diray cutubyo ciidan ah meelo ka mid ah xeebaha Bariga Afrika oo la gaadhsiiyey Lax Mayo sanadkii 1807
ayaa gudoomiye reer Masar ah loo soo magacaabay dhammaan xeebaha badda cas laga bilaabo Saylac ilaa xagasha Gardafu iyadoo oo isla markaana rugo ama bara ciidan laga sameeyay dekedaha Saylac iyo Berbera sidoo kale waxaa fariisin ciidan laga sameeyay magaalada Harar tallaabooyinka masaaridu qaaday waxaa ka hor yimid Ingiriiska oo aan aqoonsanayn sheegashada maamul iyo wakiilnimada masaarida ee xeebaha Soomaalida siiba inta u dhaxaysa Saylac oo ku taal badda cas ilaa Ras Xafuun oo ku taal badweynta Hindiya diidmadii Ingiriiska waxaa ka dhashay wada hadal kulul oo dhexmaray masaarida iyo Ingiriiska bishii September 1877 waxaana lagu heshiiyay oo Ingiriisku ogolaaday maamulkii masaarida ee ka jiray xeebaha Soomaalida iyadoo dhinaca kale masaaridu ogolaatay in aanay dhulkaas cid kale ku wareejin karin heshiiskaasina ma shaqeyn maxaa yeelay waddanka Turkiga oo Masar laftirkeeda dusha ka xukumayay ayaan la socon raallina ka ahayn arrintaasi sidee u dhacday si kastaba ha ahaatee culayskaga yimid waddanka Masar dhinaca Ingiriiska ayaa lagu qaaday cutubyadii ciidamada Masar ee fariisibada ku lahaa magaalooyinka Braawe iyo Kismaayo balse xeebaha badda cas iyo magaalada Harar waxay baaqi ku ahaayeen maamulkii masaarida ilaa laga soo gaaray sanadkii 1885 bishii March ee sanadkii 1885 ayaa waddanka Masar waxay xamaanteeda ka urursatay dhammaan goobihii ay ka joogtay geyiga Soomaalida taasi oo sabab looga dhigay kacdoonkii Mahdiga Suudaan iyo ciidamadiisii daraawiishta oo looga cabsaday in ay duulaan ku soo qaadaan dalka Masar ka bixitaankii Harar wuxuu ku soo beegmay xilli dowladaha reer Yurub ay mashquul ku ahaayeen kala qaybsashada qaaradda Afrika Ingiriiska ayaana ahaa midka sida weyn u daneynayay geeska Afrika iyo gacanka cadmeed maxaa yeelay dowlad xoog leh oo dhinaca kale ee marinka baabulmandab soo degta waxay si sahlan khalkhal u gelin karaysay safarada maraakiibta Ingiriisku ugu kala gooshi jireen dalalka Hindiya iyo meelo kale oo badan oo ah dhulkii uu Ingiriisku gumaysan jiray laga soo bilaabo bishii July 1884 Ingiriisku wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed si uu u helo qil saldhig sharci looga dhigo qabsashada dhulka iyo xeebaha Soomaalida wuxuu ka noqday diidmadii hore ee ku aadanayd jiritaanka maamulka Turkiga ee ka tirin jiray Saylac ilaa Ras Xafuun iyadoo la ogeysiiyay Turkiga in Ingiriisku diyaar u yahay aqoonsiga awoodda maamul ee uu ku leeyahay xeebaha geeska Afrika waa haddii Turkigu tallaabo iyo maamul muuqda ku yeesho carrigaas kulka Masar isaga baxdo isla markaana ballan qaado in aanay deegaamadaas dowlad kale ku wareejinaynin muddo yar kadib Ingiriisku waxa uu Cusmaaniyiintii Turkiga ogeysiiyay inuu jiro war sheegaya in colaad ay ka dhex ogantay beelaha Soomaalida loona baahan yahay in si degdeg ah wax looga qabto haddii kale Ingiriisku ciidamo xiisada aloosan damiyo u soo diri doono sidaas ayaanu Ingiriisku ugu soo lugo fidsaday kuna soo degay markii ugu horreysay xeebaha Soomaaliland isagoo awood leh muddadii u dhaxaysay July 1884 ilaa January 1885 Ingiriisku wuxuu amba qaaday heshiisyo uu la galay beelaha Soomaaliland marka laga reebo beesha dhulbahanti 20kii July 1878 dowladaha reer Yurub waxaa si rasmi ah loo ogeysiiyay iyadoo loo cuskanayo xeerka guud iyo axdigii lagu abiyay shirkii Berlin in maamul Ingiriis laga sameeyay xeebaha Soomaalida laga bilaabo Djibouti ilaa xeebaha bariga oo ay ku jirto magaalada Bandar Qasim oo juqraafi ahaan ku dhacda digta 94 waqtigana ah magaalada magaceeda loo yaqaano Busaaso danaha Ingiriisku waxay ahaayeen kuwa aan marnaba qarsoonayn waxaanay doonayeen istaraatiijiyadooda mustaqmareedeed ee ku fidsan dunida guudkeeda inay qayb ka noqoto Soomaaliland xeebaha Soomaaliland markii uu soo degay odayaashii deegaanadaasi waxay heshiis kaga saxeexeen badda xeeligeeda iyadoo la wada ogsoon yahay dad badanina ay ka dharagsan yihiin nuxurka heshiiskaasi oo ku qornaa saan ama haraga xoolaha odayaashii Soomaaliyeed ee waqtigaasi waxay ahaayeen kuwa maskax furan oo aad uga beeraandegay dhibaatada ka dhalan karta soo degitaanka maxmiyaddii Ingiriiska Ingiriisku waxa uu madax dhaqameedkii Soomaaliland u sheegay inaanu noqon doonin mustacmarad ee uu yahay maxmiyad iyaga ilaalin doonta tani waxay qadar qaboojisay kulaylkii ka baxayay laabaha odayaasha oo mar walba ka walaacsanaa in Ingiriisku mustacmarad noqon doono Rabne, rikifahin